بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل وناكسن داود يالك سو دوادا برنامج كيني حقي حق اس تي في اي تشيكتشيا كيبل برنامج كا وحنو اذن كسو قد من دونا اما انو اذن كلو وداك دونا او كدو الاستاق دونا هدي ربي قدرو شركة دين عفينتا لغو باقينو كدعي دونا اما لشاعيينو كدعي دونا مغالا باي دبا حرونتا كونفور قلبات اما حرونتا قبل كباي sida la socotaan ba wadanka Soomaaliya waxa uu dadaal adag ugu jiraa sidii looga cafin lahaa deymaha lagu leeyahay dadaalkaasi oo runtii meel wanaagsan in uu marayo lagu qiyaaso dhawaan waxa ka hadlay arimahaasi World Bank iyo waliba hay'adda lacagta adduunka ee IMF lagu loo yaqaan kuwaasi oo sheegay in Soomaaliya ay heer wanaagsan maraysay in laga khafifiyo deymaha lagu leeyahay in laga cafiyo ma waa in laga khafifiyo deymaha lagu leeyahay waye waxa lagu baaqay shir 7 bisha ka bilaabanaya magaalada Baydhabo ilaa 12-kan hadii rabi qadara socon doona barreelka casa ayaa ila jooga barow markii hore soo dhaw markii labaad bal waxaad xog naga siisaa arrimahan deyn cafinta dadaalada ay dawladda Soomaaliya soo gelisay ilaa hadda meesha uu wax marayo iyo shirkan lagu baaqay iyo cid ka soo qayb galaysa nuru maasantahay dawladda dabcan waxay waday dadaalo ku aadan sidii deymaha lagu leeyahay Soomaaliya looga cafin lahaa deymuhuna waxay isugu jiraan kuwa dowladihii ka dambeeyay burburka iyo dowladdii kacaanka siyaad bar tusaale ahaan waxaa la sheegaa in dowladdii kacaanka oo kaleta deymihii ay ka tagtay burburkii markuu dhacay 2 bilyan lacag dhan ay ahayd wixii ka dambeeyayna hadda wax ku tusaale ahaan gudahaan ama totalka ama tirada guud ee deynta lagu leeyahay Soomaaliya hadda waa 500.3 bilyan waa 5.3 bilyan 2 bilyan dowladdii maxamed baale burburkii baa waxa weeye yaa lahayd dowladdii kacaankaas kale 2 bilyan inta kale tan waa dowladdii ka dambeeyay ee kullu meel soo kaca ku fayay ama ku meel gaar lahaa marka dabcan deyn la siiyay ma jireen waa waxyaabahay mucaawinada dadka la siiyay dad baa isweydiinaya waxay leeyihiin waxa ma muawinada dadka la siiyay lagu qoranayo deyn ahaan looga dhigay marka waa la garanaya waasho meesha ay ka timaadeen laakiin nuru wax jitan kuu sheegaya dhaqaal ahaan Soomaaliya maadaama ay burburtay oo muddo ay soo kabanaysay ilaa haddana kabashada ay ku jirto oo ay ku qasbantahay dalka inuu deyn soo qaato waayo dalka shidaal kiisi waa dihiinho lama soo saaro wax badan oo ka mid ahaa maaragtay macdantiisii iyo resourcekiisii dalkan waxa weeye dalka kama faa'iideysanin oo dowlad adag oo dalka wada maamusho oo shidaal soo saari karta ma jirto ama macdan baari karta marka wax badan oo waxyaabihii dalka u dhaqaalaha ka helaa waxa weeye ma suurtagalayso badda oo kaleeta da khayraad farban baa ku jira dowladdii waxa weeye awood uma laha waa kii burcadbadeedku waxa weeye ay ka howlgalayeen muddo dheer waa kii maraakiib shay ay yimaadeen waa kii xitaa maraakiibta shay qaarkood lagu eedeeyay in maarta qashinka lagu qubo waxa weeye xeebaha iyo badaha badda Soomaaliya Soomaaliya waan ognahay oo xeebta ugu dheer bay leedahay marka dalka marka ilihii dhaqaalaha uu ka helaa ugu muhiimsanaa waxa weeye ma shaqeeyaan oo dalkiiba dowladdii ma wada hananin amnigiisii iyo deegaanadiisii taa marka waxay keenaysaa dalka inuu u baahdo dhaqaale markay noqoto iyo in mashaariic la fuliyo iyo in ciidankii la tababaro iyo in mushaar la siiyo iyo shaqaalihii dowladda dhammaanba in maarta deyn soo qaato tusaale ahaan Kenya oo kaleeta waxaa la sheegaa in lacag aad u badan oo trillion lagu leeyahay nin macallin ahaa oo saxaafaddii akhriya maalin wuxuu igu yiri lacagta Kenya lagu leeyahay haddii la fiiriyo oo qof walba oo kenyaana xitaa ilmaha cuna uurka hooyadu ku jira 130,000 oo lacagta kenya ayaa ku soo hoogaysa $1,500 $1,500 $1,300 $1,300 marka soomaaliya nasiibba balada ma leena haddiiba ay san trillion xitaa gaarino oo ay tahay 5.3 bilyan dowladda hadda jirta marka muddooyinkii ay jirtay hadda 3 sano la soo dhaafay dadaalo ayay waday oo ay ku bixisay sidii deymaha looga cafin lahaa oo maarta hala kulanta dalka taa macnaheedu waxa weeye dalku ilaa deyntii hore iska bixiyay deyn kale ma qaadan karo wax ugu muhiimsan waxa weeye horta deymaha markii hore lagu leeyahay waayo deyntu way korodhaa oo waxaa jira interest maartay fuulaya oo sanad walba waxba sii fuulaya oo ku kordhaya marka dalka hadduu burburo oo deyn lagu lahaa
دين وحوي لو مو اقرا الا سيو الا دينتا هره اي لو لها نلا سكبخي امد انتو دداله سميه او شروط لو دغه سي حد جتو كانت لغا عفيه ديمي دولده حد جتو مركه وحي كدالهس وحا هيد ان ديمها لغا عفيه مركه وحل سيي هوم ورك بل سيي شقه يي مرت شروط لو خيري او حدي شروطها دولده اي كسو بخ حد جيرته اي مارتي ديمها لغا عفينيو شروطها مركه وحا كميدها لا دغالنكا مسخ ماسوقه دقيقها مارتي دولده اي لا سيو كليته او مارتي سن نظامسن او مارتي شرعي لو مريو لو استعماله إن وضع شقين وزارة مالية فضلك هي وزارة مامل قبلاتيات مالية أي شام مركا مالمية قدن بيسي وزيرك مالية دولة فضلك سوماليا وحوكو سوقنا دالك مريكنك وحو لوكول ماي مدحة بانجي أدونك وحو لوكول ماي هوري ولوكول ماي هاي دلعات أدونك IMF دلالك لعلها كله ومرايك كحتها وكم ذي هاي. واي. ده مركز دولته وحين موجودين هسا مركز رجاء إن هذا أي دولة هاي وقبل قبل هيرجع قبلها ومرة أيوة دين عفنتي وشروطه يقدم بيه واحد بدل يكون جولستين حيابي يقدم بيه إن هذا أي سمعنا يعني أو شر ما كده عيسو مالي مقدشة ويا كده عن شر يسوي ما دين قد مارت وزير المالية فضل على كأي قوم عمل قبل هذا كسمعي واقي وزير المالية ويمادي مر قد سوى سوى تجين مر كمر البوحية هيد كل ما مارت وحي حولها مارت الشروط هي اللي جربها وإذا شقين لا نعها إن مارت يجا أي كسب بحال مر كدولد وحشية مر كهذا إن شروطه هي أين بدنا كم إذا أي بوحسي وهذا أي هرج بجواه مريء حوي نظام كدين عفنت الصومالية شركة مر كهذا لو بلنسية هي وحالو ودا انو كدعو مغالدا بايدو حرنتكم ميل جار كي مامله كونفور غلبيد سوماليا شركه محفور ميا 7 الى 19 ايو سكونيا بشن مارسو او كبلابانيا سبتدا نو سو ادن هادو اود لو انو غارسيو واي شركه ماركا وها ويه وزارتها فدرالكا اي وزارتها مامل غوبلاديده اي ماليد اني كاسو قيب غلان واي شركه اسمك نور وها قادعي مامل غوبلاديده بوتلان اي جوبلان ويرون هاللبضوا إن خلافه كان لحية دولة فدرالك الصومالية. هدي أن كهرنا جبلان وكلته وزارة المالية دا قرال أي شلي صارتي وحاي كشكتي إن شركة دين عفنت بيد بكر دعية يسوي مريان وزارة المالية فدرالك وزارة ذها ما مر قبل جذا المالية إن قاعد عادي كل وذا شقين حمله وده حيسبوت جبلان يدود فدرالك لبا. أنا قبطين تلو هي شعب كجبلان إيو مسؤولين تجبلان مري جرانك عدن عدو رود باتيو إيه إن قلها سب دول فاك أي كأبورتي دجان ندا جبلان أرمهاس أي عسكر تبو زارد ماليد جبلان إن يسنكق يبجلن شركاس مرك أرمهاس مرك أنا أجنبي وحلو القرآن أرمهاس مرك أنا أجنبي وحنص وبحثي إن أنا نكق يبجلن oo aan hakinno waliba wada shaqeyntii iyo ka qaybgalka shirarka deen cafinta ee Jubaland iyo wadaadada maaliyadda dawladda federaalka Soomaaliya dhinaca Puntland hadaan fiirino iyadana war saxaafadeed bay soo saartay ku aadaarintaas war saxaafadeedka sababta looga dhigay in Puntland ay shirkaasi ka qaybgalin waxa weeye waxa kan ogeyno bishii hore madaxweynaha Puntland uu ku dhawaaqay in شروا تشي أها إيرل بطن سو إيمان أيام شن يطبعن كبشن عن كوجيرنو مارس أو مانتا شنا كلن كاس أو أي سو إيمان أيام مسؤولين تا يمارتي بطلان قوة دولة فرق كجيرة موزيرها أو مارتي حلبانها أضياش لقن كا يقيبها كل دوان برشدة شركة صار لغت شنا يأياها يمستقبل كبطن oo aad moodid in oo shirku sabab yahay oo kaana khilaaf ka butaan idoo dafaraaka u dhaxay marka warqada ba hore loogu diray oo warqad waxa loogu diray dawladda federaalka iyo wadaadada maaliyadda federaalka in maadaama butaan shirkaasi ay calaamisa shirkaasi 15 bishan u dhacayo oo qaban qaabadii ugu dambeysay iyo sudiyaarantii iyo u diyaar garowga shirkaasi hadda ay socoto in shirkada dinacfinta ay dhaba ka farmayo dib iyaga loogu dhigo دي أيضاً تهدى عنا بوتها أيضاً كسر قريب جلنا شركة دين عفين تبي ده بكر دعية ما ك تحصل عزقته بوتها شركة أيضاً كسر قريب جلنا ما ك لبضه معمول بوتها يجيب اللامب إنك استوى إسكو موقف أيضاً كتغنين أو إسكو سبب أيضاً أويرين إن هكيان
ama ay ka qayb galkii ay maartay qaadacaan shirkadeen caafinta hadana waxa muddo labadooda inay san ka qayb galin ee kulanka ama shirka deen caafinta ee bay dhaba ka furmaya 7-11 bishan marka talada guud waxay ahayd hadaa waxaan u yahay wax guud oo fadada dawladda fadaka iyo wasaaradda maaliyadda aysan waxba wada karin oo shuruudaha maartay lagu xiray ay ka mid tahay wada shaqaynta maamul goboleedyada wax ugu muhiimsan waxa weeye waxan wax guud maadaama ay tahay arrin guud oo dalka u taala in arintan iyada oo waxyaabo badan la fiirinayo in laga qayb galo oo aysan noqonin maaratay in dimidi ku taagaysan noqonin aad bay muhiim u ahaan lahayd in ay tanaasul sameeyaan Puntland iyo Jubaland oo kulankan ay ka qayb galaan wixii markaas cabashaha ay qabaan waxa weeye ay wada sharci ah ay u maraan marka laakiin dibka jira wuxuu yahay marka dawladda federaalka oo mooday tanaasul la'aan inuu ka muuqdo oo maamulada ay aad u cadaadinayso inuu keenayo in ay iyagiina waxa weeye si fogaadaan oo ay ku qasabto in dantii guud marka qaarkood waxa weeye aan laga wada shaqeynin oo khilaafyada hadda jira lagu saleeyo sabab looga dhigo in maartay barnaamijka deen caafinta iyo wada shaqeynta ay meesha ka baxdo uu hakad ku yimaado laakiin si guud waxaan leenahay arintaas waxa fiican lahayd Puntland iyo Jubaland labaduba inay ka qayb galaan kulankaas deen caafinta wixii ay tabanayaan hab sharci ah ay u maraan gudaha shacabka Soomaaliyeed iyo hoggaamiyasha Soomaaliyeed waxaan leenahay tanaasul halada yimaado si danta guud looga wada shaqeeyo danaha gaarka inta meel la iska dhigo waxa weeye danta guud waxa weeye xalloo mid baan leenahay waa hagaag waa hadii hadalkaasi uu maaragtay dhigooda ku dhacayo ilaahay dhigooda ku rido waa kamaan muuqata tanaasul iyo in maaragtay leeyso tanaasulo bal inay isu tanaasulaan oo iyagu wada hadlaan oo wada fadhiistaan waxaad moodaa inay uga fududahay in Itoobiya iyo Kenya la isu adeegsado oo maaragtay dawada lagala kala galo meeshii ay iyagu wada fadhiisan lahaayeen ee ay maaragtay ka heshiin lahaayeen arrimaha ama qadiyadaha Soomaaliya ee ay mas-uulka ka yihiin waa hagaag intaasaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijka waxaan rajaynaynaa in Soomaaliyana ay gaari doonto xilli wanaagsan oo deymaha lagu leeyahay laga cafiyo ama iska bixiso Soomaaliya ha noolaato asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu